madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saliix oo weeriyay wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland gudoomiyaha arugta ganacsiga ganacsato beerley xubno kala duwan oo ka shaqeeya arrimaha beeraha ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu furayay kampani lagu magacaabo Home Garden oo ka shaqeyn doona wax soo saarka dhinaca beeraha gobolada Soomaaliland ka soo fuliyay arrimo la xiriira wax soo saarka dhanka beeraha intay munaasabadani socotay waxaa laga jeeday hadal kala duwan oo horintina waxa halkaasi ka hadlay Mustafa Saad Biriya Cabdi Xaashi oo ahaa aqoonyahannadii ka soo shaqeeyay mashruuca kala duwan ee dhinaca beeraha ee kampaniga wax soo saarka lagu magacaabo Home Garden waxaana ka warramay maraaxilki kala duwan oo soo maray iyagoo ka hadlayna waxay yiraahdeen daba hawshaan wadnay runtii cilmi baaris badan ayaan ku sameeyney caqabadaha hor yaala beeraleyda haday tahay wax beerista haday tahay aqoonta haday tahay cayayaanada hadii goor dalaga baabiya sida loola dagaalamo iyo hadday noqoto in dadka la dhiirigeliyo in wax soo saarka beeruhu uu noqon karo wax laga ganacsado waxa la yiraahdo commercial farming dadkeennu inta wax beerataa runtii waxay lafahooda u cunaan iyo wax aan macno lahaynba uga soo bixi jiray laakiin waxaanu doonaynaa inaanu dadka tusno in sektarka beeruhu yahay sektar potential runtii oo weliba marka dalkeenna la eego iyo ciideenna ay tahay ciid runtii aad fertile ah oo ciid san ah baaritaanaanu ka qaadnay ciideenna dalal badan oo beeraha ku caana ayaanu soo marnay oo aanu eegnay siyaabaha wax loo baadho ugu dambeyntii waxaanu partnership la noqonay oo aanu ku qanacnay agabka ay hayaan iyo cimiladeena sidii ugu wanaagsan tahay kampaniga Amiran dhinacooda igu halkaasii ka hadlay wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland waxaana tilmaameen ku hadlaya beerleydan kamid ah kulli dadka wax beertaan kamid ahay arintan qoladan Home Gardens waxaan leeyahay waa arin dalku u baahan yahay oo muntafaca waxaan xusuustaa beertayda dhubatay ku taala markaan bilaabay walaal 5 sano horteed baa hadaan filayaa ama dan 6 sano ahayn marka biyuhu had iyo jeer dhulkeena waa ku yar yihiin habka water harvesting loo sameeyayna kuma fiicnin dabadeedna habka ay imika drip irrigation kan hindisayo jeer aanu diray baybki iyo plastiga iyo valve-ki yaray lagu mudayay ana sanaciyay duruufta kale markaa timi waxay noqotay dhirti si fiican bay ugu baxday oo jiilaal kasta iyo duruuf kasta way ka baxday intii aan ceelasha iyo biyaha iyo sahankoodii ku jiray alxamdulillah laakiin duruufta kale waxay noqotay sideed ugu celin karaysa cayayaankii oo duruufta ugu badan ee ka beerleyda hagaasiya dhowr jeer markii wasiirka beeraha laygu magacaabay waxaan ku fikiray inaan si hoose u tago Israa'il haddana waxaan isii dhagax baa lagu dili doonaa hadii lagu ogaado waayo waxa weeye meelaha dee saxaaray ka soo saaraan wax oo adduunka u dhoofiyaan ugu dambeyntii waxa halkaas ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saliix waxaanu tilmaamay waxaana aasaasiga weeyaan ina maanta dhiirigelinna aan garab joogsano kambanigaasi waxaynu u baahnayn muddo dheer ku tallaabsaday una socday inuu maaragtay khibrad iyo waayaarinimo iyo tababaro iyo maaragtay qalab inuu ku taageero ama uu baro si kastaba ahaatee kambanigan cusub ee laga furay magaalada Hargeysa lagu magacaabo Home Garden ayaa wax weyn ka tari doona wax soo saarka dhinaca beeraha Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.